السلام عليكم ما انت وحان كهل الدونا قفكي اوغو عقلق بنا اللغو شاقي انو كنو لاذي الدوني ذن وموضوع اذو حيصب ذن دنك كلنا اللياب له وحان اللغيابا انا دي سويديسو سيدي اللغو حدي ذي اما اللغو اوغاذي قفك اوغو عقلق بذن الدونك مركيبا وحان يدا ذاكو صور دعايا اقون يهن ذي واوينا اي مركاسي ورباهين تو آدك او بومبونيسي كواس او صومري تاريخ ذا بني آدمكا سيدا آنشتين، تسلا، نيوتون، دفنيشي يقار كالي او بادن لكن قصة دينا مانتا واي كدو وانتهاي وانانين اينان هراء او مقال انتهينا بادن طبعا مركا رقا شيغي سيدا آنشتين يرقا لميدا كما هاليو لجنة ذا واوين ايادون كا تاريخ ذي سبدلي كما هاليو لنكا اسلامكا نبيني عليه الصلاة والسلام أبو بكر عمر قالت حمسة معاوية علي بن أبي طالب عثمان يا رجل لم يتكاك ما هاليو يا وحن كهاليا رجل ورباهنتو أي مقعو ذن برتي أوكلية كوا ربي سبحانه وتعالى دين تيسا قيمها يقايها أصاحبك أي أين برتي هدا بي سكاكا قلدمين والله بأرن أون هبي راتي إسلاحين ننكا أن كهالي دونا مانتا مقعي سوحا ليرا ذا ويليام جيمس سيديس وحانا لغو شيغا انو يحي ننكي اوغو عقلق بدنا اي سومري تاريخ دا وسيدا اي مركا ايغو اوديكيني لكن وحا اسوي دين لي سيدي ايانو ننكني اونقن ميد عانا او لياقانو جوابتو وا انانو ننكني كو سوكردين وحفا ايذالي عالمكا انكستا او اها ميد عبقريا او اادو عقلق بدن الى مركي او يرا هدنا كمو سنفا ايذي سنتاس ادوهن كنا كما سوكردينين وحلا تابن كروها بيراتي si aan u ogaano in ninkani ka aqli badnaa dhammaan dadka culimada waxay ku qiyaaseen maskaxda William 300 oo IQ si aan u fahanno waxa lagu qiyaasaa maskaxda qofka caadiga inta u dhaxeysa 85 ilaa 115 IQ Einstein waxa lagu tiriyaa ninkii ugu caansanaa saynisyahanada adduunka waxana maskaxdiisa lagu qiyaasay 190 IQ taas oo ka dhigan in Einstein uu qofka caadiga ah ka aqli badan yahay 100 dhibcood halka uu William ka aqli badan yahay Einstein 100 dhibcood qofka caadigaana 200 dhibcood inkasta oo aanay taasi ahayn mid lagu qiyaaso qofka iyo wanaagiisa waxaanan ka arki doonaa qisada William si aan u fahanno ninkan waa inaan marka hore baranna labadiisa waalid kuwaas oo ah aqliga iyo maskaxda ka dambeysay in wiilkoodu sidan u koro aqligiisa intii uu yaraa labadiisa waalid waxay ahaayeen kuwa aqoon sare leh bartayna cilmiga caafimaadka أسل كود وحاو هامي كسو جيدين ودنك يوكرين لكن دروفها ودنك وذا كتشري أو كود وحيو سو قورين ودنك مريكن كسنة دي كون سديد بقول تطبيه سديتنكي مركي أي مادين ماي السنة هين كوية قان لوقادة إنجريسيغا لكن دادال كود مركيبا وحي برتين لوقادة يقول لتشان قاضي نلوشي كتشرتي ودنكا بوري سيدي سواها آبها ويلكن وحاو قلي جامع عدا إساقو برتي علميغا عافماتكا كدبنا النغضي دختر عانا او لغي يقان او دنكاس هالك سارة سيديسو احايد هو يدي ويلكن ايادونا كب احذي جامع عدا يدو براتي علميق عافيماتك وحاني جامع عدا قشي سندكي كونس ديد بقول تضبيه ساقاشنكي وقتي قاسو ان دومرك اللو او قولين اني عوذيان وحاني نغطي دومركي اوهري اي كب احاي اما قبدي اوهري سو كب احذي جامع عد يدو وليب براتي علميق عافيماتك وحانا هالك إني لبدان والد أي أهايين لبو والد أو كوحال ليرا ذي لنك أقونتا إي وحبرشادة وحانيا من سنايين إن قف كستا هايرا ذو أما هوينا ذو كاس أو هلا ديغان كوهبون أو برانكرو وح كستا أو دونو سارة مركي إي قاضي أورك ويليام وحي أو دياريين طريق أو راعي دونو إيهاب كاس أو كغهر مري دونو دمان عرور تدادي ساه ugu horrentii waxay u diideen inuu aado iskool iyagoo sababta ku sheegay in iskoolku uu yahay waqti lumis caruurtana waqti badan oo aan loo baahnayn lagaga lumiyo iskoolka waqtigaas oo ay baran karaan waxyaabo badan waxaana u dejisnaa qorshe uu raaci doono wiilkooda laga soo bilaabo maalinta uu dhasho William waxa uu noqday tijaabo ay tijaabinayaan labadan waalid taas oo ay doonayeen inay guuleysato wax kasta oo ay ku qaadato William waxa uu dhashay sanadii 1889-kii waxaana labada waalid u diyaariyeen qaab waxbarasho oo aad looga soo shaqeeyay laga soo bilaabo sanadkiisii koobaad waa qorshe ay doonayaan inuu guuleysto wax kasta oo uu ku kacayo sidaa darteed
William waxa uu bartay xarfaha luuqadaha bilihiisii u horeeyay markii uu jiray 6 bilood waxa uu awoodi karayay inuu ku dhawaaqo kelmadaha markii uu gaaray 8 bilood waxa uu ahaa mid ku cuna cuntada qaado isagoon la caawinin waxay u eegtahay in labada waalid ay ku faanayaan wiilkooda laakiin waxa uga sii faan badnaa qoraalada iyo cilmi baarisada ku saabsan wiilkooda kuwaas oo ay ku faafin jireen joornaalada la akhristo waxaanu wiilkan sidaas ku noqday tijaabo ay labada waalid tijaabinayaan dariiqooyin iyo habab ay qorteen in ilmaha la mariyo William si fiican uguma raaxaysan caruurnimadiisii laakiin tijaabooyinkan waxay noqdeen kuwo guuleystay sidii ay ugu talagaleen William markii uu jiray 2 sano waxa uu ahaa mid akhriya joornaalada sida New York Times sidoo kale waxa uu ahaa mid wax ku qora qalab wax lagu qori jiray waqtigaas haddii aanay intaasi ka yaabin William waxa uu ahaa mid wax ku qora labada luuqadood ee Ingiriiska iyo Faransiiska sidaas ayuuna ku socday qorshihii ay u dhigeen labadiisa waalid ilaa uu ka soo gaaray 6 sano markaas uu ahaa mid yaqaana 9 luuqadood waxaana kala ahaayeen luuqadahaasi Ingiriiska, Faransiiska, Jarmaniga, Rashiyaanka, Griigga, Cibriga, Laatiiniga, Turkishka iyo luuqadda Armeeniya kaliya waxa uu jiraa 6 sano waxaanu si fasiixa ugu hadlayaa 9 luuqadood waxaaba la moodaa qaamuus yar ama mucjam yar oo dhulka soconaya caruurta isaga ay isku waqtiga yihiin markaas uun baa la geynayay iskuullada waxbarashada waxaana uu caruurtaasi ka horeeyaa sanado badan tijaabadii labada waalid waxay noqotay mid guuleysatay intaas waxaa dheeraa in aabaha dhalay William uu ahaa mid ugu faana dhammaan caalamka oo dhan inta badanna waxa uu qabsan jiray bogagga hore ee joornaalada waddanka Mareykanka dhanka kale cilmi baarisada uu soo saaro waxay ahaayeen kuwo la xiseeyo aadna loola socdo markii uu jiray 8 sano William waxa uu ikhtiraacay ama hindisay luuqad isaga u gaara kadib markii uu bartay waxaas oo luuqada ah waxa uu bilaabay inuu sameysto luuqad isaga u gaara waxaanu luuqadan ku magacaabay Vindergood isagoo buug ka qoray sanadii 1905 da'diisuna ahayd 8 sano waana luuqad dhammaystiran taasoo leh wax kasta oo ay luuqad leedahay waxaana halkaa ka dareemi karnaa ama ka arki karnaa caqli aan horey loogu arag dunida markii uu jiray 9 sano waxaa loo aqbalay oo uu ku baasay imtixaankii jaamacadda Harford oo ka mid ahayd jaamacadihii ugu waaweynaa dunida maamulkii jaamacadda ee waqtigaas waxa ay ka fariisteen xaaladda wiilkan yar iyagoo soo saaray in wiilkan yar aanu diyaar u ahayn nolosha jaamacadda marka la eego dhanka maskaxda waa u diyaar laakiin dhanka nolosha ayaanu diyaar u ahayn waxaanay dib ugu dhigeen inta uu ka gaarayo 11 sano waxaanay u dhacday sidii ay sheegeen maamulka jaamacadda oo William waxa uu jaamacadda bilaabay markii uu gaaray 11 sano William waxa uu tusiyay jaamacadda inuu diyaar u ahaa isagoo intan ka yar kadib markii uu ka xareefsanaaday dhammaan ardaydii jaamacadda ilaa heer uu gaaray inuu ka caqli badan yahay macallimiinta wax ka dhigta jaamacadda waxaan u gaaray heer uu jaamacadda ka bixiyo casharro halkaas oo ay soo xaadiri jireen arday aad u badan isagoo weliba sharaxaya waxyaabo waaweyn oo cilmi ah kuwaas oo ay ku adag tahay ardayda dhagaysanaysa inay fahmaan ardaydu keliya uma iman jireen inay casharka ka faa'iidaan sidoo kale waxay u iman jireen inay arkaan ilmahan yar oo wax dhigaya inay dheehdaan ama ay arkaan casharada uu bixinayo iyo aqoonta ku duugan wiilkan yar waxay soo jiidatay dhammaan bulsho weynta waddanka Mareykanka waxaana ka mid ahaa madaxdii waqtigaas inta badanna waxa uu qabsan jiray bogagga hore ee joornaalada ka soo baxa waddanka waxaanu ahaa qof aan hore u soo marin caalamka William waxa uu ka qalin jabiyey jaamacadda Harford isagoo jira keliya 16 sano wuxuuna noqday brofeesarkii ugu yaraa ee soo mara caalamka isagoo macalin ka noqday jaamacad ku taalla gobolka Texas laakiin xaaladda noocaana maysan ahayn mid uu ku raaxaysto maxaa yeelay dhammaan waa ay ka weynaayeen ardayda oo wax u dhigayo dhibtu waxay noqotay inaanu ku fiicnayn dhanka dhexgalka bulshada maxaa yeelay waxaa kala horreeya korriinkiisa caqliyeed iyo midkiisa jirahaaneed taas ayaana ku sababtay inuu ku guddoomo dadka jeclaadana inuu mar kasta ahaado mid keligii ah mid ka mida waraysiyo uu siiyey joornaalada waxa uu ku sheegay waxaan doonayaa inaan ku noolaado nolol caadi ah si aan ugu noolaado noloshaasna waa inaan noqdaa mid keligii ah inta badanna waxaan necbahay buuqa iyo meelaha laysugu yimaado markaas kadib waxa uu isaga tegay shaqadii uu hayay ee macalinimada waxaanu indhaha caalamka ka dhuuntay sannado badan waxaana dhibaato ku noqday cadaadiskii ay ku hayeen labadiisa waalid iyo bulshada kuwaas oo sababay inuu ka gadoomo caalamka cabsi badanna dareemo ugu dambeyn William waxa uu ka dhuuntay indhaha caalamka wax warana lagama maqal sidii qof aan jirin oo kale
waxaana mar kale dib loo arkay sanadii 1919 kadib 4 sano oo aan wax wara laga helin. Markaasna waxaa lagu soo xiray isagoo ka qayb qaadanaya mudaaharaad ka dhacay waddanka, waxaana sabab looga dhigay inuu mudaaharaadka u soo raacay gabar uu jeclaa, waxaana lagu xukumay 18 bilood oo xarig ah. Markii uu ka soo baxay jeelka, William waxa uu sii watay noloshiisii isqarinta ahayd, laakiin markan waxa uu ku sii daray arrin kale, taasoo ah inuu mar kasta beddesho magaca iyo cidda uu yahay. Markastana waxa uu meeshaas kaga tegayay wax kasta oo isaga ku saabsan oo ay ka mid ahaayeen labadiisii waalid. William waxa uu iskaga jiray marxaladan uu kolba meel u wareegayo isagoo isqarinaya, waxaana la sheegaa in muddadaas uu qoray buugaag badan. Qaar ka mida waa la helay isagoo ku qoray ama ku faafiyey magacyo kala duwan. Inta badan buugaagtaas way dayacmeen maadaama uu William ahaa mid aan muhiimadda siinayn oo kolba meel u guurayay. William waxa uu qoray buugaag badan oo kala duwan isagoo wax ka qoray dhulka taariikhda waddanka Mareykanka iyo gaadiidka dadweynaha. Mid ka mida buugta uu qoray waxa uu ahaa mid la yaab leh, waana buug uu ka qoray tigidhada lagu raaco gawaarida dadweynaha, waxaana uu ahaa mid ururiya dhammaan tigidhada basaska uu raaco, isagoo mid mid u sheegay tigidhada xilliga uu goostay, meesha uu u socday, waxa uu ka soo qabanayay. Dhab ahaantii waxay ahayd arrin la yaab leh. Inkasta oo ay bannaayeen buugta uu qoray William, haddana buugtaasi waxba lagama faa'iidin, waana sababta aanu ninkan wax muuqda ugu soo kordhinin caalamka magaciisana loo iloobay, iyadoon marna lagu soo darin raggii maskaxda badnaa ee caalamka wax badan ku soo kordhiyey. William ma ahayn mid muhiimad siiyey inuu wax la taaban karo ku soo kordhiya adduunka. Waxa keliya ee uu muhiimadda siin jiray waxay ahayd inuu ka fogaado indhaha dadka, sidaas oo ay tahayna dadku ma ahayn kuwa daayay. Sanadii 1937, gabar wariye ah oo ka shaqayn jirtay joornaal lagu magacaabo Vona Joker waxa ay bilowday inay tabakacdo William, iyadoo samaysay qormo ay ugu magac dartay halkee ayuu hadda ku nool yahay. Waxaanay qormadan ku soo qaadatay William Sadis, waana qormo ay inta badan ku soo qaadato ama ay ku falanqeyn jirtay dad caan aha oo markii dambe la waayay. Waxaanay bilowday inuu u dhawaato William iyadoo ay isbarteen, halkaasna ay saaxiibo ku noqdeen. Ugu dambeyn waxa uu uga waramay dhammaan wixii ku saabsanaa noloshiisa, waxaanu wax badan uga sheegay xaaladihii kala duwanaa ee noloshiisa, sidii uu u ooyi jiray markii ay noloshu ciriiri ku noqotay. Macluumaadkii ay sidan qaldan uga heshay waxay uga faa'iidaysatay shaqadeedii ahayd qoraaga joornaalka iyo weliba qormooyinkeedii kala duwanaa, waxaanay kaga hadashay maqaal dheer oo ay ku sheegtay wax kasta oo isaga ku saabsan. William macluumaadkan waxa uu ugu sheegay sidii qof saaxiiba oo kale oo sir ah, laakiin iyadu waxay u adeegsatay shaqadeeda. Waxaanay sheegtay sida ninkan maskaxda badan u lumiyey wax kasta oo uu haystay. Waqtigaas William waxa uu jiray 39 sano, waxaanu noloshiisa isaga noolaa si qarsoodi ah, laakiin markii ay soo baxday qormadan waxa uu qaaday carad daran oo aad u weyn, isagoo bilaabay inuu ka dacweeyo maxkamadaha. Arrintiina waxa ay gaartay maxkamadda sare. Inkasta oo ninkii garyaqaanka ahaa ka garaabay waxa dhacay, haddana waxa uu sheegay William inuu yahay qof caana, sidaas daraaddeed ee saxaafaddu xaq u leedahay inay ka hadasho. Markii arrinkaas kale uu kala kulmay maxkamadda, waxaa sii xumaatay xaaladdii William, waxaanu ka niyad jabay dhammaan dadka isagoo iska ilaaliyey inuu la sheekaysto qof dambe. Ugu dambeyn waxaa meydkiisa laga helay guri yar oo uu deganaa sanadkii 1944, isagoo markaas jiray 46 sano, waxaana la sheegay inuu u dhintay xanuun kaga dhacay maskaxda. Ninkan lagu tilmaamay inuu ahaa ninkii ugu maskaxda badnaa ee soo maray adduunka, waxay inta badan noloshiisu ahayd mid adag oo murugo leh, waxaana sabab u ahaa cadaadiska ay saarayeen labadiisa waalid iyo midka uga imanayay bulshada kale. Waxaa kale oo saameyn ku yeeshay go'aanadii uu qaatay. Anigu si shaqsi ah waxaan qaladka oo dhan saarayaa labadiisa waalid. Halkii uu wiilkooda yar u noolaan lahaa nolol caruurnimo oo fiican, waxay ka dhigteen sida qalab ay ku tijaabiyaan cilmi baarisyadooda ay samaynayaan, waxaana qasab ahayd inay ka daayaan arrinkaasi una koriyaan sida ilmaha asaagiisa ah. Waxaan soo gaarnay dhammaadkii qisada. Adigu maxay kula tahay daawada? Inoogu sheeg qaybta hoose ee faallooyinka. Haddaad ku cusub tahay kanaalka ku soo biir, rukumo oo sabskraibri gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan dhammaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan halkan soo gelinno. Waa inoo muuqaal kaloo xiiso leh. Fii amaanillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.